safiirkii dowladda soomaaliya u fadhiyey boqortooyada sacuudi arabiya ambasador saalim macow xaaji ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii safiirnimo kadib markii uu sheegay in loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda safiirka ayaa sheegay in si baalmarsan cunfiga diblomaasiyadda caalamiga ah laga reebay inuu ka qaybgalo shirka soddon iyo labaad ee jaamacadda carabta oo ka dhacay magaalada jidda ee boqortooyada sacuudi arabiya kaasi oo ay ka qaybgaleen wafdi ka socday dowladda soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya ambasador saalim ayaa ku eedeeyey madaxa habmaamuuska madaxweynaha in si aanan wanaagsanin ay ula dhaqantay sidoo kalena ay u geysatay aflagaaddo waxa uu wa arrintaasi sheegay inuu u gudbiyoy wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk soomaaliya oo uu tilmaamay in isagana uu ka gaabsaday ka hadalka arrinkaasi warqad uu soo saaray safiirka oo lagula socodsiiyey madaxweynaha iyo raiisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi ujeeddo soo gudbin iscasilaad anigoo ah mudane saalim macow xaaji ahaa safiirkii soomaaliya u fadhiyey dalka sacuudi arabiya waxaan halkan ku caddaynayaa qodobada hoos ku qoran koow in layga reebay ka qaybgalka shirka soddon iyo labaad ee jaamacadda carabta oo lagu qabtay magaalada jidda maalinta sagaao anka may adau arrintan waxay baalmar ku tahay cunfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiir dal martil loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynaha ka qaybgalayo labo in madaxa brotokoolka madaxweynaha hinda culusoo iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado arrintaas oo aan la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda oo isagana ka gaabsaday inuu arrintaas si faragelin ku sameeyo saddex in layga ilaaliyey inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kasta layga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kalena si toos ah loogu fasaxay haddaba aniga oo ilaalinaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo aniga oo tixgelinayo sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda waxaan go-aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay may waxaana xilkan ku wareejin doonaa ku-xigeenka dajiraha mudane abshir warsame diirshe inta laga soo magacaabayo qof kale ayuu yidhi ambasador saalim mucow xaaji oo warqadaasi soo saaray dowlada federaalk ah ee soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arinta ku aadan iscasilaada safiirka dowladda soomaaliya u fadhiyay wadankaasi sacuudi arabiya cumurga xurbayintacit waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo lajaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya